madaxweyne ku xigeenka koobaad ee Jubaland mudane maxamuud sayid aadan ayaa wax u dhagax dhigay halka ay ka bilaabmi doonto kismaayada cusub oo la qorsheynayo magaalinta dhinaca waqooyi ee magaalada kismaayo madaxweyne ku xigeenka ayaana wax u dhagax dhigay waddo isku xiri doonta labada magaalo waa kismaayada hore iyo sidoo kale tan cusub ee dhagax dhiga kadib ayaa waxa warbaahinta la hadlay wakiilka Jubaland u qaabilsan dhinaca dhismahan magaalada cusub nuux cabdiwahaab maxamed maanta meeshan aan joogno madaxweynuna la joogo waxa weeyaan meeshii ugu horeysay in la dhaxdhigo jidkii kala baraya magaalada hore iyo magaalada dambe cusub saad la socotaan magaalada Kismaayo waxaa loo sameynayaa master plan loogu talagalay inay noqoto caasimadda ganacsiga Soomaaliyeed magaaladan waxaa laga rabaa inay noqoto magaalooyinka casriga la jaanqaadi karayso marka sidaa awgeed waxaa loogu talagalay in magaalada tii horena jid lagu xiro si ay u suurtoodo in intaa wixii ka dambeeya ay ka soo baxdo magaalo qaabaysan oo u dhammaystiran tahay dhammaan qaybihii noloshaada marka jidkani wuxuu kala bari doonaa magaaladii hore oo iyadana dib loo qaabayn doono loona sharciyeyn doono guud ahaanteed iyo magaalada cusub ee loogu talagalay Kismaayo inay yeelato oo Kismaayada cusub lagu magacaabi doono gudoomiye ku xigeenka dhinaca arrimaha bulshada degmada Kismaayo Cabdi Barre iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Jubada Hoose Cabdirashiid Cabdullaahi Gooni iyadoon hadalka sii raacsaday wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Jubaland Shukri Weydax Kaariye waa maalin kulli Jubaland gaar ahaan gobolka Jubada Hoose muhiim u ah waayo barnaamijkan in badan si weynay oo ah nidaaminta magaalada iyo sharciyeynta magaalada yaa maanta madaxweyne ku xigeenku noo dhagax dhigay runtiina waa bilow fiican weeye waxaan jecelnahay sida aan rabno inay ku dhammaan doonto haddii la yidhaahdo 28 sano ayay si sharci darro ah ayay wixii hore ku dhismeen wixii hadda ka dambeeyay waxa si sharci inay ku dhisanto magaalo qurxan oo New York Ismaayil yiraahdo oo bilicdeeda leh oo soo jiidanaysa oo maalgashiga soo jiidanaysa hadda ka bacay in laga sameeyo la rabaa waxaa muddo soo socday barnaamij la rabay magaaladan Kismaayo in ay la macno noqoto una ekaato magaalooyinka caalamka gaar ahaan dalalka dariskii nalaha iyo qaybo ka mid ah Soomaaliya waxa maanta bilaabatay dhagaxii uu horeeyay oo maanta la dhagax dhigay ayna ka soo qayb galeen dhammaan martidan meesha joogta iyo dadka reer Jubaland farxad weyn bay noo tahay anaga wasaarad ahaan anagoo ka wakiila dawladda Jubaland ugu dambeyntii madaxweyne ku xigeenka koobaad ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland ahna ku simaha madaxweynaha mudane maxamuud sayid aadan ayaa sheegay in qorshuhu uu yahay qurxinta magaalada maanta sharaf weyn bay noo tahay reer Kismaayana war wanaagsan bay u tahay shaqada halkan ka bilaabanayso wuxuu ilaahay ogolaado umadana ay qorsheysato maalin un bay dhacaan halkan waa qorshe loogu talagalay Kismaayo master plan oo dhammaan magaalooyinka dowlad goboleedka Jubaland oo dhan ka dhici doonta hadii aan la idmo ayadana ay tahay meesha ugu horeysay oo laga bilaabay Kismaayo Soomaali waxay u dooratay caasimadda ganacsiga ee Soomaaliya inay noqoto Kismaayo waa magaalo muhiim ah waxaa dawladda Jubaland u hawlgashay iyadoo kaashanaysa khubaradan sidee loo wanaajiyaa magaaladan oo magaalo casri ah oo xagga nolosha iyo xagga bilicda iyo xagga deegaankaba horumar ka samayso soona jiidato maalgashiga shisheeyo iyo dalxiisayaasha caalamka si ummadeenna shaqaabuurna u hesho magaalo sharaf leh oo biyihii iyo nalkii iyo korontadii iyo wadooyinkii iyo ganacsigiiba ku horumarsan sidee u noqotaan iyadoo taa laga duulayo waxaa la isla qorsheeyay in magaalada loo qaybiyo laba dhinac dhinac magaaladii hore oo Kismaayo iyo sida dib loogu habeyn karo iyo dhinac Kismaayada cusub ah oo magaalo casri ah ku bilaabanayso bixinteeda iyo wadooyinkeeda iyo qorshaheeda iyo balankeedaba marka halkan maanta aan dhagax dhignay macnaheedu waxa weeyaan in wada laga bilaabo la yiraahdo ring road afka qalaad ama wada lagu soo xiraya magaaladii hore oo halkan ka bilaabato ilaa badda geeskeeda kale ku xirmato maxamed geela xasan telefishinka caalamiga star magaalada Kismaayo